مدحوينها جمهوريه الصومالي لان مدن موسى بيحي عبدي وحا وريكتا مدحوينه وعفي سوغو في ديي محابيست لغسا وريكيه دالكا سيچه لسي وحنا فاركا بلعاد بداد نمو وحا يودقناد وريكتا دا مدحوينه سيداتان مركان اكي دستوركا جمهوريه الصومالي لان قدوكا ساقارشاناد حبينتي ساشاناد مركان اركي حيركا وريكينتا محابيستا قدو كيس اللحية طواناد يا قدو كيس اللباتاناد حبينتا اللبادا وودقناد إن مدحوينه عفي سوفيدين كرو محابيست لغسا وريكيه دالكا لا سيلمي دا وود xafiiska uu ku tilmaamay qodobka 9aad farqadiisa 5aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markan arkay maxaabiista uu xidhan falalka burcadbadeednimo ee lagu soo xukumay dalka sii jiray ee jamhuuriyadda Soomaaliland aqbashay xabsi ku hayntooda ay ahayd inay ka qayb qaadato dadaalada caalamiga ah ee la dagaalanka burcadbadeeda oo halis weyn ku ahay badweynta Hindiya iyo badda Cas markan arkay ujeedada heshiiska jamhuuriyadda Soomaaliland la gashay dalka sii jiray eso wareejinta maxaabiista u dhalatay dalka Soomaaliya ay ku saleysnayd arrimo badan oo ay ka mid tahay in maxaabiistu helaan dad diin ahaan dhaqan ahaan iyo luqad ahaanba fahmi karaan loona soo dhaweeyo eheladood maadaama xaaladaha amni ay ka jiray dalkooda aanay suurta gelinayn in loo wareejiyo xabsiyadooda markana ay maxaabiista xidhan dambiyada burcadbadnimo in muddadii ay ku jireen xabsiyada jamhuuriyadda Soomaaliland loo sameeyay dhaqan celin iyo toosin taasina ay keentay in la yimaadaan dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan kana tanaasulan fanaarkii burcadbadeednimo markan tixgeliyay codsiga madax dhaqameedka waayeelka yeeladooda maxaabiista burcadbadeednimada oo xidhan lagu soo wareejiyay dalka Seychelles markan helay qoraalka soo jeedinta xeer ilaalinta guud ee qaranka kuna taariikhaysan 24ka bisha 7aad 2019 waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta xafiis gaar ah u fidiyo maxaabiista laga soo wareejiyay dalka Seychelles ee u xidhnaa fanaarka burcadbadeednimo kuwaas oo kala ahaa maxamed axmed ciise cadow cali cismaan cabdullaahi yuusuf xirsi احمد علي عثمان احمد علي سعيد محمد احمد علي بشير علي حاشي عبد الرزاق محمد علي عبد الفتاح احمد حسن نور محمد ادن جمال محمد علي علي محمد علي عبد الله محمد حسن عبد الله تهليل حسن داهر عبد الله ورسمي عبد القادر عبد علي عبد النور حاشي ادن محمد محمود حسن ابو بكر احمد عثمان وريكتداسي مدحوينها وحا كو صحيحنا مدحوينها سومالي لانودن موسى بيحي عبدي احمد مدنمو سهن تي في هرقيزه.